هيا waxaa la idin ka rabaa inaad soo sheegtaan magaca aad u taqaanid shimbirtan. Dad badan qortiisu waa arkaysan sidee tahay, wax yar uu igeera fog yahay qaybta sare ee goobta shaqadu yimid. Maalin walba uu yimaadaa markaan meesha ku qadayno, wixii meesha ku harhar uu jafaa uu iska tagaa. Markaan babal magacaad u taqaano soo sheeg. Garbiis waa waaweyn yihiin, waxaan isku dayi doonaa hadda inaan ku socdo markuu sa u duulo arag, waad fahmi doontaa markaas. Okay, xaggiisan ku socdaa, waa kaas hataad si fiican u aragto. I hope inaad si fiican u aragto. Marka bal magaca loo yaqaan aad u taqaan, afkiisa siduu yahay, halkaasuu ku nastaa, waa daily, maalin walba uu imanayaa. Macaan iyo waxbuu ku barta meeshaan. Wuxuu ka cunayaa markuu baxo, iska nasanayaa, tartiib buu buuxi doonaa. Cajiib awooddiisa, cidiyihiisa waa yaabaysaa, afkiisa siduu u qalooca eeg. Ya, kan waxaan u malaynayaa shimbiraha kale iyo waxaas dhiiggu ka yaraynaya. Waxaan maqli jiray shimbirka noocaan ah subax walba beeruu ku qoraxdaa. Shimbir kaloo yar ayuu cunaa. Markuun ku dhowaan doonaa inuu duuli doona u badan tahay, laakiin ilaa hadda maadaama meesha uu iskala qabsaday wax cabsiya kuma jirto. Waa ka marmar mid buu soo wataa uu keensadaa halkan. Labadoodaba meeshaan ay ku baashaalaan, way ku nastaan, biyahooday ka cabaan, halkaas ku iska degan yihiin. Magaalada waata sideeda kale iska caadi ya, jawigu waa maasha allah, roobkii wuu cagaariyey alxamdulilah, ilaa mahad leh. Marka shimbirtan magaca aa u taqaan bal soo sheeg, aan kuu soo dhaweeyo wax yar. Warniyo gorgormaan iraahdaa, gorgoryahow ma duushaa ma dabayla raacdaa. Cod xumadeedaa la yaabina wuxuu yahayba waa ka qoodsa u dhiidhiiban doono. Marka ugu dambeysa waxaan samayn doonaa dan ku dhowaada ayuu sa u dowladana huuh aalla afkiisa siduu u qodan yahay, wuu dhuuban yahay. Markaasoo wuxuu ku dhufto way ka dhex baxaysaa markiiba wuuh. Yaa ilaahi, ilaahi awooddiisa weyna, shimbiraha aagaan marmara markay isaga korka arkaan ma arag gas mid walba waa goynaya, yaa lagugu quraacanin, yaa lagugu qadaynin. Waka xoogga lugihiisa cajaa'ib. Haye, waan ku socon doonaa bal siduu u duulo aan arko markaan ku socdo. Haye, waka u isdiyaariyey, xaggaas isku diyaariyey, hal mar uu rabaa inuu xufsi. Haye, haye, gorgoryow. Haa, kii kale saaxiibkiisa yimid. Waa kan markaysa. Haa, waa kuu sugayey, waa yimid. Okay, wakaa wuu duulay gasuu siiya. Okay, haye, adigana saaxiib diyaar ma tahay? Hayayayayaya, wakaa waa la baxay labadaba, waa la duulay. Maca salaama, soo sheeg waxa u taqaanaan.